waxaad u hoomantihiin baan filayaa haddaan damco inaan ka sheekeeyo halganka dheeraa ee cabdi faarax ah oo dhan dhammaan mahayo laakiin warka xiisaha loo qaba waxa weeyaan soo dhoweynta iyo hadalka mudane cabdi faarax juxa inaad ku soo dhowaataan waan salaamayaa dhammaan bulsho weynta reer london ee caawa sida sharafta leh iigu soo dhoweysay halkan dadkii xafladda soo qabanqaabiyey kuwii agaasimay jaaliyadaha kala gedisan ee galmudug jubbaland ururka o n l f reer puntland soomaali weyn reer london dhammaantiin waa mahadsantihiin waa sharafteen allah idin sharfo intaanan gelin hadalkayga khudbadayda waxaan rabaa inaan u diro tacsi iyo duco dadka walaalaha ah ee soomaaliyeed ee labadii beri ugu dambeysay dhibta weyn iyo dhimashada iyo dhaawacu uu ku soo gaaray gobolka sool arrintii runtii halkaas ka dhacday oo labadii beri ugu dambeysay dhacday waa arrin naxdin leh waa arrin ceeb ku ah reer puntland oo dhan iyo dadka soomaalida ah oo dhan waa arrin xanuun badan dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo xanuun weyn baa ka dhacay labadii beri oo halkaa ugu dambeysay waxaa ka dhacay cadow dagaalan baa ka dhacay waxaan dhaqanka soomaalida ahayn baa ka dhacay waxaan dhaqan islaam ahayn baa ka dhacay laakiin waxay muujinaysaa fashil weyn oo innaga ah innaga soomaali guud ahaana dhaqan ahaan iyo culim ahaan iyo madax ahaan iyo bulsho ahaanba mas-uuliyad aynu gabnay wey kolley cilad jirtay ahayd waxaan u ducaynaynaa intii dhimatay in ilaahay u naxariisto inta dhaawacana ilaahay inuu caafiyo laakiin waxaa muhiim ah in loo istaago gurma deg dega in lala gaaro dibad iyo gudaba in hareeraha la istaago oo lala gaaro daawo oo lala gaaro raashin oo la kala dhex galo oo geedka la fariisiyo oo lagu kala hagoogto oo soomaalinimo la muujiyo oo laysu damqado intaa ka bacdi intaanan hadalkay gelin waxaan kaloo aan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo anigu hadda puntland baan u ordayaa marka waxaa jirta hadal hayn labadan beri socota oo ku saabsan dastuurka puntland oo aftida loo qaaday buuggan yare baalasha yar oo ay tahay in la furo oo xildhibaanada la kordhiyo arrintaas waa arrin isa soo taraysa waa arrin reer puntland guud ahaan welwel ku haysa dastuurkan afti dadweyne ayaa loo qaaday in la furaa way adag tahay waxay ku xiran tahay tirakoob waxay ku xiran tahay waqti wuxuu leeyahay process puntland sideedaba waxay ku dhisan tahay shan gobol iyo degmada buuhoode 20 sano ka hor ayaa la dhisay gobollo ayaa wax lagu qaybsaday dadkii maalintaa dhisay oo ahaa dad runtii sharaf iyo wanaag iyo duco ka mudan reer puntland waxay ku dhiseen baahi bay ku timi isu dulqaad isu tanaasul meeshii la joogay in horey looga dhaqaaqo waa lagu soo barbaarayna mawduuc ah haddii sidaa lagu dhisay 20 sana kasoo wareegtay ujeeddadu waxay ahayd 3 sano ugu horreysayba in loo gudbo doorasho oo dadku ay wax soo doortaan arrintaasina kolley waxay ka mid tahay gaabiska puntland dastuurka puntland wuxuu sheegayaa in axsaab loo gudbo oo dadku ay dadkooda soo doortaan dadka matalaya soo doortaan dabcan waxa qaybsigii puntland 20 sano ka hor tabasho ma leeyah haa dad badan baa wax tabanaya kuwa aan ka mid ahayn baa jira wax dadku ay su-aala ka qabaan baa jira laakiin waddadee loo marayaa wey baarlamaanka maanta jooga waxay maandeedkiisa ku eg tahay 30 October shaqada keliya u taalla kalfadhigaana waxa weeye inuu ansixiyo miisaaniyad 3 bilood la ah maadaama ay xilli kala guura tahay badankoodu xildhibaanada maanta jooga ma soo noqonayaan kuwii bedeli lahaa waa qoran yihiin albaabka ayay taagan yihiin marka waa nasiib darro inaynu qabno welwel saacaddan iyadoo puntland doorasho ay gelayso dagaalla ku furan yihiin dadkeedii kala daadsan yahay in wixii keliyaha ayaa haysatay ee ahaa buuggan in la furo maanta
oo ka dhigan hadii la furo inay Puntland dib ugu noqonayso 98 iyo mar kale iyo hor al hor hadii hor leh oo ay adag tahay in mar dambe si fudud loo xiro dad badan baan ku qanacsanayn maanta kuraasta ay haystaan dad badanina waa ay ka maqan yihiin hadii marka arinta la furayo waxa muhiim ah horta in sharci loo maro sharciyad loo maro waqtigeeda la geliyo dowlad iyo xukuumad mandate haysata oo aan saacadu ku dhicin ay ka farabuxsadaan dadka reer Puntland ay wax iska weydiyaan oo ay dhahaan ma waxaynu samaynaa dimuqraadiyadii iyo waxa weynoo oo dastuurkeena ogolaa oo dadku doorashay aadaan mise waxaasba waa ka tanaasulaya dastuurkeena ayaan bedelaa oo reeraha ayaynu kuraasta u qaybinaa haddii taasi dhacdo mowduucan laga dhammaanayn bay noqon Puntland hadda waa 9 gobol shan gobol iyo degmo ahayd hadda waa 9 gobol iyo kontameeye degmo haddii meesha laga bilaabayo iyo cidda lagu qancinayo waqtigeedu waa arrin aad u adag aan waa arrintan soo jeedinayaa marka waxa weeye xildhibaanada maanta ammaanada haya oo dadku ay u dhiibeen walaayadoodii inaysan saacaddii ugu dambeysay xilhayntooda aysan walwal gelin reer Puntland marka walaalayaal waxaan idinka codsanayaa taariikh xun ha nooga tegina meel xun hana dhiganeena ammaanadana nagu sima mas-uuliyaddiinana ka soo baxa taas ayaan u jeedinayaa reer Puntland intaa ka bacdi Puntland iyo wax badan oo fiican baa iga tiraahdeen aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii inaan London imaado waxaan kusoo gabagabeynayaa safarkii aan ugu baxay dibadda aan ugu soo baxay waqooyiga Ameerikaanka imi idinkana London waa idin kusoo gabagabeeyey muhiimadeeda ayaad leedihiin anigu Puntland baan u ordayaa su-aasha aad isweydiinaysaan waxa weydaa hadda maxaa naga soo noqotay anagu managa cod bixinayna dabcan reer Puntland baa tihiin Soomaali baa tihiin soomaalida iyo qadiyadda soomaaliduna waa isku xiran tahay dhulku waa dhulkiinii dadka codka bixinayaana waa dadkiinii aayuhuna waa kii waxay ahayd ujeedadu marka inaan dadka iswareysano anagu aan waramo haddii aan halka qabto wax aan qabanayo wax aan ka walwalsanahay waxaa jira Puntland ta marka aynu ka hadlayno si fiican baa looga sheekeeyey sidii lagu soo saasay meeshay ka timi xanuunkii laga soo maray anagu waxaan ogahay inay tahay gaabis kastoo ay leedahay inay tahay mashruuc aflaxay oo lagu liibaanay oo xilli muhiima yimi oo dadkii sameeyey duco iyo ammaan ay mudan yihiin oo waqti dheer laga soo gudbay oo wixii loo asaasay ujeedadiisa badankeedii laga gaaray laakiin gaabis weyn haddana uu ku jiro oo meeshu maanta joogo ka fog ay ahayd inay gaartay cid walba wax xilkaas soo qabatay waxbay soo qabatay ninba meelba soo gaarsiiyey waana hawlu socota waxaa muhiima uun hadda 20 sano ka bacdi Puntland waxay ku soo aadaysaa waa waqti dheer 20 sano oo la milicsan karo meeshii laga yimi iyo meesha la joogo marxaladii loo asaasay marxaladan ay kala gedisan yihiin loo baahan yahay mar kale in dib loo milicsado anuu hadda marka qoor baa ka sheekeynay saaxiibkayo nin oday ah oo muddo soo joogay baan ahay Puntland waa ka soo shaqeeyay federaalkana waa ka soo shaqeeyay siyaasadana waxaan aaminsanahay sideedaba anigu siyaasadda qadiyad baan ugu jiraa aragti baan ugu jiraa waxaan aaminsanahay inay tahay adeeg bulsho qiyam iyo himilo dadeed inay tahay waxaan qabaa inay tahay wax biiri wax kordhi wax tusaale raad reeb sida ayaan ugu jiraa hadday saas tahay marka anigu waxa maadaama aan ku soo jiray waxaan qabaa aragti iyo feker haddii aan ku guuleysto aan isleeyahay gaabis ka jira waad ku wajihi kartaa laakiin haddii aan ku guuleysan ruuxeeda dad badan oo Puntland kuf u ah istaahila rag iyo dumar ah oo musharaxiin ah ayaa jira waxaan ku dadaalayaa inay Puntland gacan ammaana gasho oo dadkeeda istaahisho qofkii Allah u qoray ayaana calaf kaas leh laakiin waxa waaraya waa Puntland iyo mustaqbalkeeda iyo ahayheeda taas ayaa muhiima marka doodaas inaan qayb ka noqdo ayaan anigu aan diyaar u ahay haddii aan xilka ku guuleysto waxaan xoog saarayaa waydiin dulmarayaa meelaha ay ka mid yihiin amniga oo ahaa saldhigga nolosha meesha wax laga dhaqaajin karo walwal amni baa jira
أو وين فريما بدن باكرة هدان أمني ترين تينولوش ودن وعبا حلقة مغبا كرو وحان درين سنة هاي وكبرا روك سنة هاي إن لوبا هاي هاي أمني رير بنتلان هاي سكو حالين كران كو سياحان كران كو سو توسين كران كو أمني كران دل كود إن لصميو waxaa uu amnigaas u baahan yahay in la helo dadkii halka u ahaa iyo dhaqaalaha u baahnaa arintaas markaa waxaan ahay inay ka go'an tahay waxaan kala qabaa Puntland inay amni hesho oo adeeg fidiiso waxay u baahan tahay dhaqaale kobca dhaqaale u baahan tahay waxay u baahan tahay waxa ay haysato inay beexaasanto oo gacan amaan geliso waxay u baahan tahay ila dhaqaale oo kale inay sameeyso dhaqaale shaqo lagu abuuro dadkeedu ku kalsoonaadaan adeeg lagu fidiyo amni lagu sameeyo horumar lagu sameeyo way leedahayna Puntland fursadaha dhaqaale lagu abuuri karo iyadana waxa aniga ii ah mudnaan inaan sameeyo kobco dhaqaale oo lagu daboolo abuuraha waxa kale oo muhiim ah Puntland waxay ahayd shan gobol iyo degmo iyo dad heshiyay sarabitaan isugu yimi iswada jir isugu yimi himilo wada lahaa ujeedo wada lahaa maanta Puntland taasi ma aha tii shalay waxbay kala tabanaysaa waxbay kala tirsanaysaa isu ma niyad fayooba dadkeedii baynu hadda u duceynaynaa oo dagaalamaya dadku dadkii ma aha xilligu xilligii ma aha haddaan dadku midaysanayn ujeeddo lahayn meel u wada socon uurkoodu wada jirin horumar ma samayn karaan waxaan markaa ii ah mudnaan aad u weyn in aan dumo oo ururiyo oo ka odayeyo oo isla raadiyo kala tabashada Puntland u geed fariisto oo kala gar noqo oo kala dab qaado dhaqankeeda mideeyo siyaasadeeda mideeyo aragtideeda mideeyo arintaasi waxay ka mid tahay daliilaha weyn ee reer Puntland maanta horyaal waa dhalinyaro na soo xasuusinaya odayaashii iyo dhaqankii iyo dadkii sameeyay waana rabeen inaan qabrigooda ka dul ooyno mararka qaarkood waa arrin weyn oo dhaliil ah arrintaasi marka waxay ii tahay aniga arrin aad muhiim ah waxa kale oo muhiim ah arrinta maamul wanaag Puntland 28 sano jirta 8 sano oo lagu tilmaamo 8 sano oo sugitaankana waa jirta 28 sano ayaa meesha maamulka jira maamulkii wuu qoyibari ama SDF 8 sano meel nabad ahayd oo maamulka jiray oo wali odayaashii baryaysa inay soo xulaan xildhibaan oo wali aan tusaale wanaagsan u ahayn dowladnimo waa daliil weyn marka waxaa iyadana muhiim ah inaan dhiso ama hormud ka noqdo Puntland dadkeedu ay tala wadaag yihiin dadka metela soo doortaan dimuqraadiyad galaan maamul wanaag ku dhisan awoodaha dawladdu ay kala madax bannaan yihiin baarlamaan iyo garsoor iyo xukuumad saxaafaddu xor tahay xuquuqda insaanka tixgelisa dumarka iyo dhalinyaradu ay cod ku leeyihiin Puntland aan madax ka noolahayn Puntland ay shaqeynayaan hay'adaha dawladdu aan madaxweynaha la tabin aan madaxweyne ku-xigeenka la tabin laakiin la isku halleeyo sistamka iyo sharciga iyo qawaaniinta iyo waxa ay dhigatay taa ayaa reer Puntland istaahilaan taa ayaa looga fadhiyay 20 sano taa ayaa Puntland wali himilo u ah oo laga gaabiyay taas ayaana runtii ii ah mudnaan kale oo muhiim ah inaan iyadana aan ka shaqeyn waxa kale oo muhiim ah fidinta adeeg in la helo waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho oo la isku halayn karo waan ka soo shaqeeyay meelaha gaabiskeedana waan ogahay waxana waa ka jiraan waxaa muhiim ah inaan dhameystiro wixii mashaariic ah ama qorshe ah oo dawladda joogta ay ka tagto ilaa dawladnimadu waa qoray soo dhiib waa wax kordhin taasina muhiim ayay tahay waxaa kaloo muhiim ah inaan siyaasad iyo qorshe ka yeesho haddii la ku run yahay arinta dib u dhiska Soomaaliya iyo arrimaha federalismka oo ah geedi socod jira oo socda waan iyadana fikir kaleeyahay waxaan rabaa inaan eray laba ka dhaho arin soo kordhaysa oo Soomaaliya arinta Soomaaliya ku soo kordhaysa waa arinta ah musuqmaasuq
وسي نغني صدقا صوماليات وهادا عن عيب نغنين وكراس تلي يبسنيو وحل دبانكو وحد حدنيو وقعمم مدو كسعودة أرين تاسي وول وول وين وسياسة دا صومالي دا كسو كردي هيركس دها هاته وأرين سهل إيسا إني تلادو قعان تينا كبحدو وأرين دلي إيسا إن أي قيم كي وچيدة دي لغالح ميش عيدونتو داد كي شلي سمي يبنتلان لعاكو ما يمن ولالوش كو ما يمن ودنقارا كو ما يمن وحوحو دي كبحينيين وواعصور دنتين وواعصور داواعمين ودب يوصو مرين أرين تا وحي أباهان تاي مركا إن دب لوئيو وحان آنو تاغن هاي وحان آن إستاحي لودات كدب لوئيو وحو البابا لعاق ماها وحو البابا قيمة كمحرا وادات كنالوشو دي ومستقبل كودي وآيو خودي وهيستري كودي أرين تاسي وولول سوكر ديا ولو باهي رير بنتنان إني كبرارو سندان وضياشا دقان كا أيان سنقار ولاحظ ليا وصوحو ليا حلبان نظر هذا وحي حمادة وضياشا دقان كا توس بيو تابانيسا ما داما دادكو أيسان دورانا ني حلبان كودا وضاقا صوحو ليا هي تابانيسا وضياشا روحو دا هدي أرين تاس مسوي وضياشو عمامت بيليهن عمامت دا إناقا صحري وشرف وأمان وقدرين دادلا دا دور تماها لكن سياسة دا مركي صوغلان ويوغو حلبان كا صوحولان هديسن كحق صورين هديسن وحيرين هدي عمامة الروح هذا كيد كاكا قبصانايا سياسيين مركا أرنتا الروح هذا أرنتا الروح هذا واحد لو باهي هي دقان كسوي سبت باتشو وإن أي كانان ما دام أمانة دا ضدك يوحيان إني ضدك هور كانان ضد استاهلة إني هور كانان dowlad da hadda xilka haysa xilligan kala guurka waxa laga rabaa in ay doorashada u dhacdo jawi wanaagsan ay ku dhacdo gudiga xalinta khilaafaadka oo noqon kara gudi lagu kalsoon yahay oo dadku u gardhigan kara oo wixii isku qabtaan kala saari kara oo dadka dhexda ixtiraam ku leh oo aan kala siyaasadeysnayn oo aan meel ku kala xireyn ayaa loo baahan yahay in la soo xulo gudigaasna waxa loo baahan yahay in noqdo gudi laga kala tashado reer Puntland si gaar ah u la hadlaya dhamaantood waxaanu taaganahay kooro oogadood xilli adag baan ku jiraa wax walbana siyaasad ma dadka qaar baa laga yaabaa inay madaxweynaha jecel yihiin qaar baa laga yaabaa inay meel kale looga heesayo qaar baa laga yaabaa inay siyaasad eegayaan wax walba siyaasad ma waa kala fikir duwanaan karaa waxaan ku heshiin karaa inaynu wada dhisanno Puntland u qalanta reer Puntland waxaan ku kalsoonahay doorashada dhacaysa 2019ka oo ah runtii marka la eego cimriga ay jirtay Puntland iyo caqabadaha horyaal marka la eego inay noqon karto afti dadweyne ah maxayna ku xumaaday maxayna hagaagay dhinaca saxaa ma u soconna maxayna ku gudban arintaasi imtixaan weyn oo reer Puntland horyaal weeye waxaan rajaynayaa marka ay go'aankaas qaadanayaan waxaan ku kalsoonahay inay qaadanayaan inay curato oo dib u dhalato Puntland u qalanta dadka reer Puntland maqaamkooda himiladooda taariikhdooda tabashadooda waxaan rabaa inaan erey kale ka dhaho dawladda federaalka iyo federalismka iyo amuuraha jira arinta marka geedi socodka Soomaaliya وهذا سديد يتوان سنة جرساتي إيضا روحي هذا وحي كوتي مسافر دير وحي كوتي مسديد يتوان سنة وحد با نجح للرقي عرثا لغا صوب بلاوي يا عبد القاسم وهي توان سنة كبعد يمركي لبربري إيه لك لا تجي إنه والبديغان كيسي هذا يمركي أبوه الرئيسي إن عرثا اللي يسوي يماذا أو حون مقع صومالي هذا أو صومالي ناهل كالوه شيو هبا دوتي صو هبا قابي صو لكن waxay ahayd bilowgii ugu horeeyay waa wax la xusayo taariikhda gashay weey waxa ku xigay 2004 iyo Mbagathi iyo in la soo dhiso dastuur ku meel gaar ah oo charter ah in la qaato nidaam federaal ah in la toogo filo Soomaaliya markii ugu horeysay 10 sano ka bacdi calan laga taago oo dawlad Soomaali halka ay ka hawlgasho waxay ahayd talaabo kale oo taariikhi ah oo la soo qabtay waxa ku xigay 2009
دولة الشيخ شريف وسوق قبة مركي جوهر هيسين يدك الصومالي دوا حضلان وكل صورة الاستان وجرو وان يجرو تو يمرو رسوي ماذا وكمل جار كلا جبحه ومركي جوهر هيسين حمر لا يسكت دورته أو دورة الصومالي دوا حمر رك دورته يكسر بحده وهرمر وين الله تابته وين وحكوا حاجة دولة دي حسن شيخ oo iyaduna sameysay inay salka u dhigto qalfoofkii nidaamka federaalka intaasi waxay ahayd 18 sano oo nimba bal rogayay oo nimba wax biirinayay oo ninka kale meeshii ugu imanayay oo yar si soconaysa ayuu ma dhawaa dawladda hadda timi waxa u taali hawl adag koow inay dalka nabadeeyso وقعن أمانة سوود الجريس إن دتك الصومالية هشي سيسو ودب هشي سين تحوك صارتو إن النظام كي غلفوف كاها إلى سي إفتراليسم كي حوجزو وما ملضو سلك الإقتام إن النظام كي فدراليسم كي يدسور كي خيرات كي لغا قرقرتم لكن عدي كي قرقرتم إلى المركة هو رأي لساتو هوشا أيه هيدا هوشي لودي بي هوشا أيه هيدا هوشي لغسو بي أفرسان آيال طورتي labasano ayaa hadhay walwal kala qaba waxa weeye horta nidaamka federaalka oo Soomaalidu qaadatay de duruf ba kaantay sida intiinaan oo qaxooti ah oo reer London ah ay duruftu idin keentay meeshaan ayaa federaalismka duruf uu kaantay wixaynu haysanay ayaa burburay haday fiicnaayeen ma burbureen sababta keentay ayaa jirta waa kala tagno waa kala haadni su'aashu waxay noqotay seesu nimaana sidee wax u kala yeelanaa oo gacanta uga ilaalinaa inay taladu hal gacan oo aan amaan ahayn aysan u gelin sidee u ilaalinaa inaan wixii guud iyo qaranimadeenni iyo Soomaalinimadeenni ilaashano geedigaas ay ahayd hatta Soomaalidu kuma wada qanacsan qaarkeen baaba inaan ka maqan ba Soomaaliland hatta walow inaan ka maqato marka waxay ahayd xaal duruufta keentay oo ah sidee la isugu yimaadaa haddii ay jirto cid haysa inaynu Soomaali ahaano midowno wada jirro baraarro haddana inaan federaal noqon waa arrin u furan mufakiriinta iyo saynisyahanka halkeen laakiin tani waa tii Soomaalidu ka badin weydii marka markii ugu horreysay waxaa muuqda dowladdii Soomaaliyeed oo arrinta loo doortay dalil aan muuqda mana ahi anigu nin dowladda federaalka ka soo shaqeeyay oo laga eriyay oo dhalashada sheegaya waxaan ahay nin sheegaya wixii uu qabay markuu halkoo joogay waxaan muuqda marka ugu horeysa isku milanka awooduna waa dheeliga ugu xun waxaan muuqda in golihii wasiirada iyo golihii xildhibaanadu ay soo ekaadeen wasiirada iyo xildhibaanadu noqdeen gudoonkii baarlamaanka la saaray maxkamaddii la fariyay haddeer inuu hadlayno shanti maamul goboleed iyo dawladdi dhexe ma wada hadlayaan waxaa markii ugu horeysay su'aal ka taagan tahay nidaamkii federaalka ahaa ee awalba nuglaa ee Soomaaliya isku la doonayay waxaan ognahay waxa galmadu ka socda waqti dheer la galiyay xaalad adag ku jirta maanta laba maamul iyo laba xarumood ayaa ka jira waxaan ognahay waxa ka socda koonfur galbeed waxaan ognahay Garoowe iyo Jubaland iyo walaal kala qabo taasi ma ahayn ujeedadii iyo shaqadii laga sugayay dawladda dawladda Soomaalidu waxay tiraahdaa horta dawladdu naanays bay la baxday iyada ay soo bixisay inana waa ugu yeerayna dawladda waxay la baxday naanaysta ah waa markii ugu horeysay waa markii ugu horeysay oo la aqoonsado waa markii ugu horeysay oo roob da'o waa markii ugu horeysay oo meel cagaar la soo arko
وأمركي وجوه الرئيسي وأمركي وجوه الرئيسي أريجا وأمركي وجوه الرئيسي روح عيسى أيا نقضي أريجا وقص سعر برر كبضان مركز لجوا سياسة الصومالي ده السجى روح عيسى أيا ما أنت الدعوة ولا ورهي بوم بونينا مركا وحاس اللي يعمله وحاس أهونتي مركي وجوه الرئيسي تاريخ waxa markii ugu horeysay ah in Soomaaliya oo madax ah oo fil Soomaaliya jooga oo calanka Soomaalida hoos fadhiya inuu nin kale oo Soomaaliya oo walaalkiisa u gacan galiyo cid kale qadiyada qalbi dhagax iyo boogteeda ayaa ah taariikh cusub taas ayaa markii ugu horeysay waxa markii ugu horeysay ah إن شرعي قاتشين سيادة الصومالي ده إن صومالي نمضى إن دادك الصومالي ده صومالي نمضوض مركي أقوه ريسي أي سؤال قشو يا صومالي أه يا يان صومالي أهين وحاشر شرعي ليدا شرعي قاتشين سيادة وصارا ميسك دولد وسيرك أهريمها بودها إياه كينكر أنا إيقا إياه ريستاقي شرعي قاس وحافت الوغاضي لحدن يلا بادي wuxuu sheegayaa qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay inuu Soomaali yahay Soomaalinyo Soomaalinimadu siyaasadda waa ka weyn tahay waa waxa aynu nahay waa waxa aynu wadaagno waa waxa isu keenaya ama Djibouti chok ama Chikchiga chok ama Garissa chok ama Muqdisho chok inta ay jirto dawlad magac Soomaaliyeed leh calan Soomaaliyeed haysata ninka Soomaaliga ay hoos jooga wuxuu yeelanayaa xuquuqda Soomaaliga laakiin arintaasi miiska saaranta waana markii ugu horeysay taariikhda oo dawlad Soomaaliyeed ay su'aal geliso Soomaalinimada taasina waa ugu taas ayaa markii ugu horeysay waxa kale oo markii ugu horeysay in nidaamkii nuglaa ee federalismka aynu dooranay aynu wax ku dhoobdhoobaynay markii ugu horeysay wal ina ka galo oo cabsi aan qabno marka aniga sidii waxa weeye dalkan Soomaaliya oo nugul oo kala haaday oo la isla doonayo wuxuu ku iman karaa wadajir isu tanaasul isqancin wada tashi kuma socon karo talaha dhinaca aadda kuma socon karo isu fiirsi is-canaad dulqaad la'aan arrintaasi waa dhaliil wadareed ma aha cidda aan dhaliilaya oo keliya dowladda dhexe dowlad goboleedyada ruuxooda dhaliishooda leh dowlad goboleedyada ayaa laga rabay inay maamulka daadejaan marar badan waxaa dhacda in ninka madaxweynaha ka ah dowlad goboleedku uu markuu doonana dowladda dhexe la heshiiyo markuu doonana la dagaalamo waxa isku hayaana dadku ay fahmi waayaanba mar waxa kaloo muhiim ah in dowlad goboleedku ruuxiisu awooda dejiyo inuu amniga sugo adeeg fidiyo dadkiisa tala wadaag la yahay gaab isku meel walba waa jira laakiin waxa weeye haddaan la kala roonaan roomado Soomaaliyana in hadba cidii ay talada dhufsato وحركة جيتشو وهذين دون تجويسو ميل فوقي تجيسا أرين تاسينا وولول وحنو قبعة يا دولة دحة يا دولة قبلة ديدو إني مسؤولية وزارة قاتان إني دتك أون حام قرانا ثلاثة كلي قد ماله سياسة قوة إيمانية وتجية صومال نمدو وشوجيسا تروفتنا وتجنانيسا ninku markuu joogo aw togo waxa la weydiinayaa xilligaagii maxaa soo kordhisay haddii hebel baan qoobka uga istaagay ma noqonayso wax lagu faana hadhow arintaasi marka yana waa hawl adag weeye anigu haddii aan ku guuleysto xilka aan raadinayo Soomaalinimadu way igu weyntahay wax weyn bay igu fadhidaa siyaasadna waa ka weyntahay Soomaalinimadu haddaan xil hayo iyo haddii kale waa raadin lahaa
هدي إيسن يقول وينين أنا حل هايستا أو كرسي كفردية مقاتين قام هذا قاركود أنا مركب وحر هذا نيا سوماليا مده حرقة فدرالة مده سن وده شرته استحق ليسه درس كذا يضبو وناك ونول وحن قبا إن لهلي كرو لكن وحن قبا أوكاله دادك سومالي داهي إني مسؤولية وضرات قاتان إني سياسي كود الله حساب تمام إني سن نقون وكلية أفكا وحن قشاري إن سياسي مرد اللي قرقو محا قواك عقا هو سيا رون هاد محاطه ما يسن تحي حقا صاحب ونوود دا إن الله لك لا صفن سياسي إن تمالين لها إتدكو أي حساب تمام أرن تاسي وان مسؤولي دو وضريب وان متساران صحفيقا إيا شعبكا إيا بلشدا لماتين وايو دانتين وا اسكو طلاوي انتاك بعد آدي آد باوم حسنتيهن وحنكرا أم هذا نقيا دادكي يقصو دوي وغويقا أمريكا انتان مريي إنه كان وايدين مهاد